السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وإذا سلامت بان أمت الصوماليين ميل كستأدوك غون وشين بوحين الله يهي مالتو هايدي وعناتو إن شاء الله هتا هرو إيقرنس إي هتا إيقرني وكوو علنيا مغا عيق وافد هي شابا فحانان هاي ويهي حاس بنول دك كندا وحان كوي فلان قايا يوتيوب كن هرو مرك نفس بني آدن كتاسو نوكلا ساري أفرقاي on إسيري او after baritan badan kadib oo nisir qofku afarta talo hadduu hagaajiyo noloshiisu ilaa 180 ama 190 ay u dhawaanaysa inuu farxad ku noolaado xataa ta aakhiradana way kaaga sahli doontaa maxay tahay afarta rukun waxa weeyaan nafaqada waxaan cunayna carabka dhigayna yaa weeyaan ee subaxii ku soo kacayna oo ku bilaabayna quraaceen habeenkiina ku saaxanayna maskaxda dhan iyo sa u shaqayso dadka iyo isla dhaqankooga waa cilmiga bulshada iyo maaraynta amba barshada lacagta lacagtiina fidna gaaray noqota in la barto oo la habeeyo dhulkii baadiyada berigii horena lacag jirin waxa ku jira alaab ayaa alaab lagu bedeli jiray garowga ayaa qamadi lagu bedelin qamadiga heeda lagu bedelin jiray system de trop bay hanjirtay oo nacam sidaas ay wareegto waa hayd lacagtana markay soo baxday finna number 1 ba soo baxay waxa ku qofku haduuna lacag haysanin imika hatta cuntadii guriga ma samayn karo waxa ma cuni karo dhulkii gacantooda ay ku soo saarin jireen haruurka garow qamadiga halkan lacag maarayta lacagta waa loo baahay maanta dunida maanta joogta een video yar taxana soo waday maskaxdi iyo si u shaqeynaysa nafaqadi iyo waxyaabaha la hal maala ayaan soo dhigay hadaan id wali daawan soo daawo video yada playlist ayaa ku soo guri doona insha Allah qof kastaba qaybta khusaysa hadii nafaqada aad waa jeceshahay hadii psychology ga jeceshahay hadii ciyaalkii kursiintooda jeceshahay playlist ga ayaan soo wada qof waliba playlist ga un meesha ha ka galo insha Allah kolleba youtube ka video yadaad geyn video yadi sida isku daba yaaliin ayaa mowduuc ka khuseeya aad ka qaadan doonta oo daawan doonta een beriha waxa soo waday dareenka jirka jirka dee dareemada jirka jacayl uun bayno u naqaana dareema kale jiro la caburiyo oo qofku isagoo kulul ka soo booda maxaa loo caburinayaa dareenadaas oo kale in laga hadlo in aan naftaada u sheegtay in dareenkan dareen jiran yahay in aad haddaad adi kari weydo aa caawimaad weydiisato waan kugula talinayaa maanta waxaynu ka hadlaynaa murugo la tristesse murugada sadness marka murugadaasi maxay ahayd qofku wuxuu haystay ayuu waaye marka xaalad murugo ayuu galayaa tii horeen maalintii duwet ka hadlayna waxay ahayd walwalka waxa soo socdaan ka wareeg ka walwalsanay kana waa wixii pass wixii soo dhaafay wixii aweydo wixii horey kaaga lumay wixii oo dhan ayaa dib u soo goconaysa oo maskaxdaadu kugu soo celcelinaysa marka qofkaas xaalad murugo ayuu galayaa murugadaasi depression ayay sii noqotaa murugo yar haddii aad iska qaban weydeenta hore xaalo murugo oo nad xataa meyrashada kaniifka aanad meydhan karin ayaa kugu dhici doonta murugadu maxay tahay maxay ka bilaabta qofka muxuu murugo u galaa waxyaabuu yaa dhacay shaqadiisu waayay qofkaasi qofku oo lacag dee shaqo qaadanay waayinba shaqadii mar hal mar unbaa laga yiri hebelow dee shaqadii dee waan kugu garan weyno qof kalaan keeno waaba layska erge murugo galayaa in 710 waxa uu ka fikirayaa qofkii oo qof ka dhinto qof oo jeclaa ka dhinto xaalad murugo ayuu galayaa qofkii oo wuxuu filayay meelaha qaar ka waayay xaalad murugo oo sidoo kale galayaa sida dadka ma aragtay dadka qurbaha sideenoo kale markay la soo qaxay dalkan qurbaha la tagayay hayayna soo carriifisa waxa ku yiri afka dhagax lagu wada jiiday dee xaalad inta ugu horreysa dadka u hortado
شوك كولتوغال باكو تعاقف كوغورس تذكر بركي هالكن قربها يمادين في لا شادي بحي لفيلي دول ايزيا على ودك ايا لفيلي ودداد بدن هورتا وحاكو دعا دبرشن حالا مرغي قلان بيكوز في لا شادي بحي لفيلي ايا بيالها قار قم لوغو يانكو يري dadkii oo takhaatiir ahaa oo dunidoodii dhaqtar ka ahaa sida masaarida sida madaragtay iraanida luqadoodu ugu horeysay faarisi ahay oo amba kooni masaarida ee carabi ahay oo wadanadan oo xawli ku socda markii waxay islaahayeen dadtarnimadii haddii doktor aanu noqon kareyna nurse ayaa noqon karta intiiba markay gam u joogsatay oo la yidhi horta adoo luqad garanay dhakhtar baa sheegaysa umana dhowaan si laga yiri dhakhtarnimo waxaan kuri xaalad murugo badan ayay dad badan markay qurunbaha yimaadeen ay galaan oo ay filashadii ay filanayeen dhulka iisigii ayay waayeen horta murugadu waa iska jaha badan tahay murugadaasi qofku waxay u keentaa in uu waxaan ku iri noloshiiba deconnected ka noqdo oo disconnected ka noqdo noloshii dhanid baa disconnect ka noqonaysaa markuu qofku ku jiro xaaladaha murugada waxaa dhiba dadka waxaa dhiba inay xataa xayawaanka wax ag soo ag mara dadkoo dhan ayuu iska gooyaa qofkaas cid lama hadlo cid lama sheekaysto maqsi buu geligii isku xiraa amba gooni buu u fadhiistaa keligii buu sometimes isla sheekaystaa dadka badi waaliyay u arkaan waali maahan waxay ku oranayaan qof depression markii yidhaahdeen waali inuu qofkani waashay laakiin hadduu qofku xaalada laga caawin waayo amba isagu iska caawin waayo amba laga caawin waayo yes of course waali buu galayaa xaalad waali ayuu geli doonaa markaas dadkoo dhan uu isku wada gooya noloshii wixii caada oo u ahayd amba subaxdii inuu sare kaco uu maydho uu qureecdo iyo wixii oo dhan gebigeegibuu iloobaya waxa xaalad waxaa dhacaysa aanu qofku meydhanin ouna cadayanin ouna timaha feeranin oo maad aragt siduu subaxdii ku kacay habeenkii ku seexdo siduu shayga uga fikraayo markaas halkan waxyaabaha qaar waxaa la yidhahaa qofku markuu qofka dhinto amba xaalad murugo deg deg ay noqoto caawimaad weydiiso waxaa la tusayaa haddaad wax weydid inay adduunkan iska fursado badan tahay opportunitye kaloo heli doonaa qofkaas haddaa shaqadan weyday wax kalaa heli doontaa qof niyada u dejiya ayuu u baahanya maadaama ou dadkii oo dhan ou iska wada xiray ou dad awna rabin lama sheekaysanayo gooni keligii saasuu iska sheekaysanayaa uu murugaysan yahay gambuu yahay dadkeenuna eed ayay dusha ka saaraan waxay yidhaahdeen waryaahe warnaayaha maxaa noola soo hadli waday oo baryahan oo waa midkii martay oona maxaad noola soo hadli waday qofkan markuu aragtid sidii farxaduu lahaa amba qosolkii iyo dhaqdhaqdii iyo wixii uu lahaa markuu gam had iyo jeer wixii oo dhan deconnected ka noqdo waxaa qofka dareen kale ee dareema dadka xaaladooda wuxuu yidhahdaa heblaayo maxaa kugu dhacay beryahan dee sidii waxba uma qabsatid maxaa kugu dhacay dee qofkaasi hadduu ilaahay shimbir malayko uga soo diray uga dhigay maad aragtay wuxuu geyni therapy qof psychologist uu geyni laakiin dadkeenan dadkii wada murugaysan oo depression ku wada jiro ayaad oranay naftalow meeshaas ma ku dhiri ah maanaa waalan waali ma gaari hadda waa ku socotaa hadduu qofku isku sii daayo waxaan hadhow toolo waali uu geli doonaa markaas dadka ay oranay haddaan psychologist u tego heblaayi way waala tahaa layga odhanay dee qof aanan wixii normalka sameyneynin oo dadkii markuu hadal idhaahda wada suranaayo oo dadkii iska wada gooy oo cidna rabin inuu la hadlo cidna la hadlaynin oo dadki iska wada guwa oo subaxdii meeshu ka sariirta waxataa ka kacayn gabdho aana sariirta ka kacayn wiilo aana sariirta ka kacayna u jiro oo wuxuu filaya qofkii waayo amba qofkii ou jeclaa ka dhinto amba ka tago oomba gabadhi amba lala guursado amba qofkii ay maad aragtay
isjeclaayeen laga hoos qaado. Waxaan ku xaalad murugo aday kay gasha qofka abaqo ama wiil ahaan ba gabar ahaan. Markaas dadkeena in caawimaad la siiyo weeyaan, in qofka haddu xaaladda ku jirana inuu dadku markay caawinayaan dad caawinay jiraan inaad yeeshid ayaa kugula talinayaa. Waa inaad yeeshid qof kasta oo qofka dhintay amba jacayl haba ku dhacee qofkii oo jeclaa waayey amba wax di waayey oo murugo ku jiro. Anu dhakhtar sida ugu dhaqsaha badan cilmi nafsiya tag anu oran lahaa waa taladeeda, qofkuna taladiisa isaga u taala. Laakiin inuu qof inuu hadlo wax halkaa u fadhiya xiqd iyo naxdin iyo maad aragta walwal badan iyo de waxay murugada uf halkaa laabtiisa ayuu soo sheegaya. Waxaan igu dhacay qofkii markaa solusyonyu u samaynayaa xal buu la raadinayaa qofkii de professionalka. Anagu mid ku daamin baa wixii uu sheegaysaa ti waxaan ku yiri aad u sheegtay magaalada oo dhan ay wareejinaysaa warkaaga, taas looma baahno professional u taga. Waxaan ku iri websaydo xataa adigoo meelaha qaar jooga aad ka bixin karto online oo dad professionala internetka kaaga soo galayaan ayaa jira. Websaydadana insha allah waa inii soo dhigi doonaa hadduu ilaahay raasaad maad aragtay iskaga diiwaangelisiin. Oo cidaa rabtay muslim iisoo hela daadira, gaala iisoo la daadira, wax kasta ayaa kuu soo helaya. Bit halbi baa la yidhaha websaydkaasi maad aragtay dad badan ayuu caawiyay. Insha allah haddaana rabin oo dhulkan iska khabaynayso waa laleynayana lagugu nebin. Heblaayo waxaa ku yidhi waalida dhaka waalida ku biirtee ayaa lagu oranin. Haddaa isleedahay meel saylanu cidna ku ogaanin ayaa jirta. Websaytada waa iska diiwaangelinaysaa, lacagta waa meeshaas waad ku bixinaysaa, amba kaar baad ku bixinaya, ama paypal waxaa rabtaa ku bixinaysaa. Jag halkaa unba waxaan ku yiri videoga amba zoomka iyo amba waxyaabaha qaar lagula soo gali amba telefoniga ula soo hadal, daatiraa telefon baa lagula soo hadli, xalal baa lagu siin. Noloshaada aanad sheegi karin dad aanad u sheegi karin, waayo dadka loo sheegayna professional maahina, ma garanayaan waxaan sida u xaliyaan, inay warkii wareejiyaan maahine, in ay kula xaliyaan murugadan ma dhacayso. Marka qof khabiira waxaan soo diraasiyey oo garanaya haddaad u tegtid amba de telefoon kula hadashaday amba madaratay internetka soo iskula kulantiina, waa inaad heshid caawimaad, caawimaad dad cilmi nafsiga ku takhasusay. Betterhelp baa la yidhaahdaa websaytkaasi, hoos ayaa soo dhigi doona hadduu ilaahay raalo. Psychology Today-na way jirtaa, meelo badan websaydo badan baa laga helaa oo professional gameka waxaa laga helaa online. Meelihii la tegay iyo dhulkii lagu nabeeyey lagugu nabeeyey ma jiraanaabo. Waxaa ku yidhi haddaad cabsoonaysa oo leedahay heblaayo way waalataa lagu oranay, meel aana lagu oranayna jira. Deetaasaa nigaga baxaya murugada horta inaad wax markaa weydo xalku waxay tahay inaad adduunka nuurka kale ilaahay ku siiya aad hoos u eegto. La in shakartum buu ilaahay yidhi la aziidannakum wala in kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddii aad ka murugooto hal shay de ilaahay dacdaad sugana la in shakartum la aziidannakum, alxamdulilah tiraahdo ku shukridiin balaayooyinka inagu dhacaya. La aziidannakum wala in kafartum ina cadaabii la shadiid, ilaahay wuu sheegay cadaabteedu way darantahay. Cadaabteedu way darantahay waxay kaga dhigan tahay waxaad ka murugaysan tahay hal shay, adigoo murugadii aanan weli ka bixin ayuu murugo labaad kugu dhacaysaa. Dadka qaar ma arag iyadiyo wallahi balbaa iga dhintay, heblaaya iga dhintay, de sax waa saxe, laakiin degdegu ilowda waxay ku fiican tahay waxyaabihii kale ku hoos maraay. Cadaabii la shadiid ilaahay wuxuu ugu talagalay wuxuu kaa yiri lain shakartum la aziidanakum, way caddahay horta aayadaasi. Haddaad igu shukridin waa inaysii beerin farxadda, inaysii beerin wala in kafartum, haddaad ka gaalowdin nicmadayda ina cadaabii la shadiid. Waxaa jira nicmo yar, wax yar balaayo ma hadda wax yar baa lagu dhiibi, taas yaa lagugu eega, ilaahay wuugu eega waxay baa kugu dhicitay. Waxaad run allah aniga balaayadii oo dhan maantaba iigama horeynin.
بلايك وين لعلي خير ويا ترى يلو بوحن يعني بلو ايه خير بنا وحن في بحن كليبير بر مالين عن كليبيرو دي فوتوشوب ايا داوضي نبا غاري واتي نكي غاري واتي غاري جيسي ومبا شاك سيدو اسعدي باب ايري waako oo hinis kala gara photoshop bay ka dhigayaan hadda waako oo hinis kala gara faristay maxay ugu dhacay ilaa maxaa sanay ugu gashay halkum waa maxay sidee gurigi u gaariyay sidee gurigi maxay ugu dhacay markaasi inel minallahi ayaa laga istaajinay markuu gaarigi shaagi ka qarxay in yaro mayl yaro oo maylal yar keer horaysa meeshii ku socday ayuu dhulkii go'ay ba oo ilaahay dhulkii gooyay deytuuna dhulka goyn ayuu ninkan ina maalin kala ilaahay u dhigtay ala joojiyey marka shaaga gaarigiisi laga qarxiyey ilaahay wuxuu ku leeyahay nicmada markuu arkay ninkii dhulkii ka horeeyo go'ay ayuu yiri ilaahay alxamdulillah ilaah waxnad in balaayada bad iiga ba'aysay alla tan waa ku shukriyayaa dee testiga ugu horeysa haddii aad aqbashid وتريد الحمد لله نعطاني وحبيبة ما هيني بسم الله الرحمن الرحيم إلي هيني عموين بضم بقصوة لكن بلا يدا يرى دقلك أوه الرئيسة هدا ترى أنا قبا إيجا ما هو رين بلا عيد كلابا بلا يما هست أنا قوم بايا بلا يما هست إن عافي ما تكاقو ويدا ساد أول ولا يسو إن عافي ما تكاقو ويدا دعيسة إن أولاد دادو ويدا دعيسة إن فاميلو كابابا دعيسة وأيو وهل شيء أدك فكريسون ما كان نعمة إلهي مركو وحي القدسو لعلي خير ما الله تنعب إيه خير الله ما لها بلايو وين أيو إلهي يغني حجابي يا تانيا ما كان تاسم قولة تلينا هذا يجر مكي بلايو وقول تعد وحي ربا عاتي ألتر هذا لعلي خير الحمد لله واكو سمريا حد لكي سيقي لدي مثل هذا الوديبي واتسي قيلي ما هو تصد حالا لغا اقول نفن واسدا واسدا اني قو بحاكول مربر حسوستا والله وحيرو اديقا ايا بلبل ايقالي اي مثل ما دم بالا يقول دبا نفتي نوك شا با يقول نقطو وانا امسو الحمد لله ايا دبا ساعي وصو هربرت لين شكرتم لازيدنكم ولا يكبرتم من عذابي لشديد يا رب العالمين الحمد لله ما توابا تكبون بانرو نو انا فحرارة وحانو هيري استغفر الله وايد السلامة مرغو مكان درينتين لا بركة عدود شو كده الحمد لله إله يو بلايا ايو سو ودي ايدي جاي قوانسا فرصة حكا لأد نور دكتماش وابدين انت رح بكم عندكنا وايد السلامة ما انت مروقة دي ديبريشن كي قعشة دي وحيابها لاب تكابوح صو فاروقي ما نقول فاروقي عايد دا إلهين حسوسا دا إن شكرتم لعزيدنكم ولا إن كفرتم إن عذابي للشديد داد كيو وحي الكول ولاي الله ايا مدلا بالدو قديبا عر والله ما يلعرتون وانا ركين دها يقا داد بدن وحلو البلنا الحمد لله الحمد لله حبيتك والولا طول بدن لو ديبا طول بدن تصد حدا لو ديبا الله طو افرادي انكو قاري نين الله الحمد لله والله اساسا قلت لله انو مركز بلاي كستوال وصبرا الحمد لله لا لكن سيدا عدي جركا عقا دريك اسكي قساري لا فلوم كيقا قبو اد دعي باسكي عدسك كحري لا فيوتر كا ينلاش فرصة هاي له أو دون كان دول دكان صدامو إيه صدا هورني بحيك دافع ودافن وحوري صوص على إيه وكاس ما تنسى إني هيا مروجة دنيا depression كني وحنا إني هيا كل بدي فيديو يدو واسي في القين دونا إمي كم حلا يحي فيديو يدو أبوه رصد حنا هالنقطة كدي أبين أيو نقطة دونا إن شاء الله تانا وواحد نقطة تلاقي أونلاين يحي هاي استبص صعدان زي دوت مركز صوب بقدان
ay wixii isdaba socon oo isku daba habaysan ay u helaan markaana qosolkii nashaadada iyo waxyaabaha dabweynuhu waynoo dambayn doonaan insha allah. Taasaan wadaa ee objectivekayguna waa sidaasi, dee saasaanu isku ognahay inaad wax ka faa'iday ayaan u malaynayaa maanta. Murugo, murugo, murugada inaad ka baxday, haddaad ku jirto aad ka baxday. Wax kasta albaabkaasuu ilaahay kaa xira, mid kalaa kuu soo socda. albaabkan hadday kaa oodantay, mid kale ayuu meel ilaahay kaaga furi doonaa. Marka wixii horey kuu soo dhaafay, balaayadii horey kuu dhaaftay ha ku noqonin. Haddaad ciceshato, fyuujarkaagi kaa qasaysaa. Moogtahay insha allah laba ragacadood oo sabira tuko oo samir aad ku samraysid balaayada oo dhan ku samraysid kac oo ilaahay ku shukray. Waa lagu shukriyaa balaayada iyo nicmada iyo wax kasta ilaahay alxamdulilah baad oranaysaa. Ilaahayow malaha tuko sii badan ayaad igaga qabinaysa. Taasaan kaga baxayaa, waan idin salaamay. Waxaan jecelahay inaad wax ka faa'iiday dareenadan aan isdabadhigay. Waxaan leeyahay maalintaydii wacnaato.